kusoo dhawaada barnaamijka oo aan idinka diyaarinay nin farsamo yaqaan ah oo sameeyay mid ka mid ah astaanta qaranka Soomaaliland. Haddaba munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa iyo weliba sidii ay u dhacday munaasabadaasi ayaa waxaan idinku soo gudbin doonaa barnaamijkeenni inta aad daawanaysaan. Waxaa walaal igu kalifay inaan sameeyo astaantan waa astaantii qarankeena guud. Marka tusaale ahaan marka la eego waa astaanta dhan ee waddanka uu ku taagan yahay. Wallaahi waqti badan iguma qaadan, waqti kooban ayaan ku sameeyay oo yar. Farsamadan waxaan bilaabay anigoo 14 jir ah. Wallaahi cid igu dhiirigelisay haba yaraatay ma jirto. Hindisahan astaanta qaranka aan ku sameeyay waxaan ka keenay maskaxdeedan ka keenay. Maskaxdeeda ayaan ka keenay oo ka curiyay. Astaantan waa astaan muhiim ah. Wax walba oo muhiim ah oo waddankeena dee calaamad u ah oo muujinaya dowladnimada iyo qarankana in la sameeyo oo la soo saaro oo maxaa ahayd tolay la sameeyo oo muuqaalkeeda aad looga shaqeeyana way wanaagsan tahay. Maanta waa shay yar iyadoo ka weyn goobaha xarumaha dowladda oo dhan in lagu sameeyana waa munaasib. Ka waxaan ku tala jiraa waxyaabo ka badan inaan soo saarno dad aniga iga maskaxdeeda ila maskax ahna ama aniga waxaan soo saaray wax ka wanaagsan soo saarayaana way joogaan waddanka. Wallaahi horta dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa farsamada nooc walba ha noqoto ama bir ha noqoto ama wax soo saar kale ha noqoto, dhalinyarada waxaan ku dhiirigelinayaa waxbarashada iyo farsamada inay isku daraan labadaa. Haddii ay isku daraan waxaan anigu aan arkayaa inay wax weyn halkaasi ay ka dhalan doonaan oo farsamada waddankeena wixii looga baahay ay kor u kici doonto insha Allah. Ka horna waxaan sameeyay tan oo kaliya iiguma horeyso astaanta aan u sameeyo waddankeena ama dowladdeena. Waxaan sameeyay laba astaamood oo ka horeeyay astaantan. Waxaan u sameeyay Allahu naxariiste taliyihii ciidanka booliiska ee Sanqadhi Dubad. Waxaan u sameeyay xafiiskiisa tii Goodirka oo sidan kale u samaysan oo yar laakiin oo miiska la dhigo. Xabad labaadna waxaan u sameeyay tii labaadna qaybta gaadiidkan geeyay booliiska ciidanka booliiska. Ilaa imikana way taallaa, cid samaysayna lama garanayo. Anigu Sanqadhi baan kulannay, kadib markaan kulanayn alaabta u geeyayna anigu waddanka waan ka dhoofay. Markii anoo waddanka maqalna uu geeriyooday lambarkaygana isaga hayay. Ilaa imikana cid samaysay lama garanayo, anigu laftirkaygana kama agwareegin mana tegin. Marka alxamdulillaah, marka waxaan ku tala jirnaa inaan wax ka badanba waay dhalinyar aniga iga maskax fiican xitaa in la helo in la helayaan u malaynayaa. Haddii kala shaandhe haddii loo kuuro galo oo laga soo dhex shaandheeyo dhalinyarada kale ee dadku isku dhex jiraan, kala shaandheen bay u baahan yihiin dadku. Markii hore waxaa igu dhalatay astaantani waa astaantii guud, waxaana ay munaasib ku tahay xafiiska madaxweynaha, waayo madaxweynaha xafiiska uu fadhiyo dhabarkiisa waxaa suran iyadoo stiker ah ama warqad ah waa astaantan suran. Laakiin stikerka waxaa kaga qurux badan in shaygan oo kale madaxweynaha dhabarkiisa ama dabadiisa dambe kursiga uu ku fadhiyo in la suro. Togob malihi, anigu muruqmaal baan ahay, in iska xoogsadaan ahay oo hotel daruurigiisa la soo baxo oo farsamadiisa ku ceesha ayaan ahay alxamdulillaah. Wallaahi aniga waxa ii qorsheysan tani waa shay aad u fudud, waxyaabo ka waaweyn inaan soo saaro, waxyaabo ka fiican oo ka waaweyn oo muuqle inaan sameyno oon soo saaro ayaan ku tala jiraa. Haddii Ilaahay la qabto insha Allah, hamigeyga iyo rajadeydana ma xuma. Ganacsadayaasha dowladda waxaan u dirayaa in ay dhiirigelin ku sameeyaan dhalinyarada, intii wax taqaanana ay dhiirigeliyaan, maalgeliyaan, intii aan xitaa farsamo aqooninna in aqoon loo beero waxbarasho iyo sidii kor loogu qaadi lahaa wax soo saarka waddankeena iyo farsamada gacanta noocay doontaba ha ahaato. Marka labaad, anigu waxaan ahay reer Hargeysa, aasaaskii Hargeysaana xaafadda Jimcaha Weyn baan ku dhashay. Baraaro ninkii yaqaana halka laga aasaasay, allahuma sali calaa maxamed. Iskuulka jaan daawud baan ka baxay, elementarygeygii dugsiga dhexe axmed guray, secondarygii faar xoomaar, aniga isagoo istag fadhiisan jirnay walaalkay.
وحكذا أي وطن كمركز دولتي كان كهذا وطن كهذا شيء أنا قفار حمار لأن أنا أسكول في مالك تحبط على قبل عباس يدب وأنا كأرنا أرنت وحي يقول اللي فينا النقطة قرب تشوك قرب تشوك تأسو أن أها من قبل عباس وطن كسعود عربية سعود عربية متى بدنا بندق هنا كنتي وحن بالعربي إن أنا وشريك هذا ملش تري إنا واحد صبره وما حد صبر أيه وهي أباها ينكر دخلي دميتي يمد يوحي أباها مركز سمينة يعني أركي يا محرر الملتريكا وسمينة يوحي هذا هو وين إنا في كذا بدن كسي قاطو فيه يوقف فلان أيه أنا واحد صبره مركز شريك هذا بدن بانو شقيه إلا أن تجعل شركة أغوص رئيسية بطرول خصوصة في سعود عربية أرم كله يدعه وأنسوا الشقيقي خبرته إيضا قفت ساقا إسوك أنا معلنك وحطوه قولي أدعنا الهدين كي أنا تكفى إلي سنشان إسكاس وحالا لوحد جارس يا مجرتو روكي وحي أن صوبر في إنتاسو سنظر وحن قدري إنا وطن كيدي لأيمات waxa jirtay maalin maalmaha kamida ayaa nin faransiisii yeeray wuxuu shaqada xaqeed ku soo baratay waxaan ku wariyay anoo waxaan ahay technician sidee technician ku noqotay bii wuxuu dadkii kalaaba ma garanayay waxaan ku wariyay uurkii aabahay oo uurkii hooyaday markii aan ka soo baxay anoo tumaal baan aha birtaas ayay kirdiyay sidii baan ku wariyay Soomaaliland وأوطنكي ووطن عن شيء على هاي السنة كان ما أنت وحني أفرتشر وحنا سمي هنجر بطن فرنتي بور ما قربنا كسمي نكية قناة قناة فايس هوتيل هوتيل كلي ده هدو ميلها ووين حفلة ده هالوقت كان سمي حتى لو أنت دي كين كرام ميلا كلام مجانا ده كوطن إن شاء الله تطلع وحوان بريكرا وحتى إيده باب لين وحلا ده تشتيا وحن مقلا هذا يصير وسير وحن مقلا هم بويني أيا أنت أصوص النضاد بصعدة أنت أصوص صعدة هم بويني نمن قال ألفي نمن كقال هذا وحن أكسون هاي أنا وحتى أنا يسكت شنو أما أنا وكله أن أركو إن الخبرة الأولى يحن بويني بيا هرديس أن سوق لين كري أنا كذا تعيد كري يوم بس وأي واحد يسوي شقية شركة دوجوين خليج فوردن سعودي باب سيستم شركة ليراهده أي أنا يسوي شقية فرنت أنا وهذا الكفوسي ديراني بعد حوينات جمهورية السومال الآن موسى بيح عبد بن مروح يمد يسوي قدومية حزب كل مية سعودي عربية نين أنا صاحبنا هاي هو إسقنا إسقانا إسقهايبنا أيهين أي واحد يقول سعيد وكسر قايب قال حفلة إذا موسى نكسر وينين موسى وسلامي روتي وانا الأسود وهذا وانا العسوني مركي أن سلامي وحولني كان شورية شورية نكية يقانا يقانا أباي بلو نشا هرقل سوا نكي لحنا كي لغا دورتي نين كان شورية وهذا ربوش ما يفاني وحي يقول واني وحكو يرواني الانجنيرا شقذا يقانا باب لينا لوح كستبا يقانا وحي تلك اللوغة بهاني يوغ القبان كرا موسى وحي يقول هرقل سمر كاتماتو إلو بإلو وإلو وإلو ما شاء الله ما أنت مدحوني سومال لين بالنقطة طريقة أنا عمر لا أحس إن كاير وشيء جيو إن هذا كي بن أتجي وحنقول ورياه قال أذكي إيك وأذكي لا ونكوين جاي وحري بانك هلا وضع حس تمالا كمر يم هاي بيفه أنتين بركة أنا وحن شاء الله هنا وضع كي هو قبض معلم وأنا قنكرة بير لين بان هاي شقك استوى أنا قانا إنجنير بان هاي وحن يكون سوق بكبين يا سومال لين هلا ولا تو إن شاء الله بإذن الله كريم وأود الشونة وحبينا وضع قبضنا هنا إن شاء الله هنا قونت عصر جاي ما أنت هالقي نسعني إنه كيف كروه وحيا باقى كده قطنه كلاه نسعني وحيا باقى فرتاسنا نسلنا هاي وحيس بدري بيك ميت هاي ويا قرن كان هالقي مو إنه قرن هنا سقوا ده دلسم بينه قرن هنا مالين بمال بينه مريني وتحرمته بينه أركي إن شاء الله يدو حشيش كبوح أو مال بنانا بركة قرن كان سداو أوكريو ووحي إنه سو ساري نحن أوكريا بركة إنه ما أنت سهر دينا هالقنو يسقهر كنا وجبي في تك برتان oo anigu aan ka barto idu ka barataan markii aan aragtaan isagoo dariiqa maraya idu oo aqoon santaan waxay ka mid tahay waxyaabaha barnaamijkan caawa halka nimiino soo waxaan ku faraxsanahay oo runtii si gaar ah ii taabatay Mas'uud Maxamed Mas'uud wuu nala fadhiyaa halkan buu nooga sheekeyn doonaa isaguna
aqoontii iyo waxa uu dalkan ku soo kordhiyay wuxuu doonayaa inuu tago sameeyo garada iyo admiida si uu sameeyo tabu inooga sheekeyn doona laakiin waxa farxi gelisay isbuuc dib aanu helay walaalkay aan isku xafad ku koray digeer yar ah dad lama qari lama sheegay laakiin aanu xafad ku wada kornay kala lunay intaas oo sanadood kala maqnay in maxamedintu albaabkayga soo geliyay yiraahdo ninkan baa arrin cusub keenaya sameynaya oo xitaa markaanu is wareysanay uu ku soo saaray xaafadii iyo dooxii iyo yaalamilatarigii iyo wixii aanu soo maray inaan mar labaad gallo oo dabeedna isku naxno waxa ii tahay runtii wax weyn caawa oo aan barnaamijka furitaankiisa isiinaya kalgacal iyo walaaltinimo dheeraada oo aan doonayo inaan idinla wadaago marka aad baad u mahadsantahay mascuud aad baad u mahadsantahay maxamed inaad walaal mar labaad walaalkay isu taay xidamada waxaan ku soo gabagabaynayaa arrinkan halkan joognaa maaha arrin hadii jeer marka laga hadlaayo ama ha noqoto tumaal ama ha noqoto dhibaatada faraha badan ee foosha xun aynu indhaha ka qarsanay ee aynu qarankan ku dhex jiray xanshada foosha xun aynu ku dhegan duudsiga ah in hadii jeer markaynu ka hadlayno waxa laysugu yimaadaa wax kale oo xaq ah oo fiican oo ah hadday noqoto arrimaha siyaasadda hadday noqoto maxaan ku dhahaa ka duwantahay caawa waxaynu halkan isugu nimi inaynu dammaanshaadno oo u dammaanshaadno oo aynu ku faraxno farsamayaqaan aynu innagu u baahannahay inagu mid aynu leenahay samaysanno baxaafaddeena kasoo baxay taa weyata aynu higsanaynaa waxaynu higsanaynaa farsamayaqaankeenna ama idinku injineer ugu yeedha ama anagu sidaan jecelahay tumaal ugu yeedha oo farsamayaqaankeennu inuu noqdo mid ilbaxnimadeenna ka turjuma mid gaadhsiiya ummadda sharafteenna mid gaadhsiiya oo marka hore innaga inoo ogolaada inaynu isku filaano waanu hubaa shaqada taallaa maanta waxaynu u xidhannahay chinese haddaynu findhicilkeennu soo dhoofsan aynu halkan taa qodaxda geedaheena ka baxdana waydin warkeeda haysa inaynu taa ka gudubno oo taynu kaga gudbaynaa shaqaynu helaynaa dad jiraynu noqonaynaa ugu muhiimsanaan taan ku celinaya ku bilaabay noqonayna waxaynu noqonaynaa dad ilbax ah oo madax bannaan oon cidna u xidhan waa hawshii aynu hiddaha u lahayn hawshii dhaqankeena somalilan weliba khaasatan mar bay ahayd super power awoodda ilaah baa leh dowladda ugu awood weyn bay ahayd mar qaaro danba iyo weliba asia waxay ku gaadheen waxay birtaa lagu shiili jiray muarikhiin badan baa ila fardo og hadda mar baa birta halkan laga soo doonan jiray ilaa masar ka soo doonan jirtay birta oo aynu innagu maaha bir inaynu tumaynay ee birta shiilayna ayaan daro maanta halkaynu marayno waa aragtan inagu halkaa markaa gaadhnay in maanta aynu marayno in innaga mudacii dibadda la inooga keeno arrintaas weeye arrintana kicisay annaga iyo dadaalkeeda halkaa waxaa yaalla alaabtii uu ku shaqaynayay ninka farsamayaqaankee tumaal oo qayb ka midi hadda aanay soo wada qaadan ciidamadii intii u fudee soo qaateen oo kulligooday gacantooda ku sameeyeen waxaa halkan haddaa gashaana daawad doontaan cuddadii oo ah aasaaska birta halka lagu tumayo iyada oo uu ku haysayay qori cuddadeedkii waanu ku faadnaa bahda haddaanu nahay shaqadaa qabata islaan reerka iyaga ah ayaa beri jiray iyadoo faanaysa oo cuddadaa sheegaysa nin aroosaa islaamo kala arkeen oo reerkay u aqal weyn loo dhisay markaasi mahaade ninkan arooska waxaanu aqala loo dhisay loo ciyaaraya waayo xanta nagama diisaana islaam baa markaasi naanaga amsa tumaal baa lalahaa markaasay tiri islaantii maqlaysay markaa inaadeertii ahayd markay gashay ciyaartay tiri geel waxay tiri aligu wuu cashiyaa geelana cod baa la tagaa annaga cuddada hoosteeda cambar noogu aasanya ninka farsamayaqaanka mar walba uu dhargayaa isagu haddaad farsamada barataan mar walba uu dhargayaa marka waa cuddadaasaa taalla alaabtii odhan baa taalla oo aynu gacanteenna ku wada samaynay oo aynu doonayno inaad barataan waxaan waayahan maqlayaa wasaaradda waxbarashada wasaarado kale oo soo dareemay oo leh waa maxay maxaynu dhallinyaradeena shaqo u waayay ruuxa bini aadmigii xirfadahaasoo kale wuu yaqaanaa aqalkiisa isagaa rajaysta baabuurkiisa isagaa makaanika ah leyrkiiga uu hagaajistaa haddaa waxaa laga yaba inuu yahay dhaktar ama fisishinya laakiin gacanta wuu yaqaanaa innagu umad yaab leyn maa iskadaa gacan waxaynu ka barannee inagoo waxba beeran ayaa xitaa cuntadaynu cunayna karsigeedu ceeb inagu yahay waxaad arkaysa qof nool aniga layga bilaaba maxamed ah oo barada nool
وأن شاهي سكرسان قريني ماني أيان دراين إمسايتين هالك فرد الحوح لتبي تقالنا وابعب عبد الله وين نحن نقالنا بني آدم يكال القب كستاوي حي سيستقع كرسبة استقع نطيرتا تنو حي كم تحرف لها وقوة وين يتلك المال تقبها هي هاي إنو هورو مريض ماها أستان تتلك النو كليه وحي سمين كران المذر إنا كان يستقع شيء دولا ألاب سمين كران فراسة أكو فردان وسمين كلا وذا تفر سمين كان كيني هدين لو دي فيك لينو انت بيرتا طارت قرح فضل بسمين كلا مانتا إذا ماذا تلكين دي أسلوبين أتي كيشين أتي بليشين وانكحو ما يبلو كيسا حلا سريره وين وسمين كلا فقال هدين لدي ريك لينو سريري إذا ماذا لهانشرين أي سسارة رجعت أدي إذا كرني إيه فكان هالسمين كذي ما أنت روا الله سمين كذا وحيوبه هانتوني فيست ما تير يدي في كل نسيه ما بس أنا نقول حضر بدن عاور أنتي ولكن محمد وجهي وكلمان دير يتصالف عن نجسي أن قلب خاين نهري الله يو مسكح لك تمي يدك ورس بشيك تا أوله هنا أنتي إم بدن نشرفي indiga ilaaliye inaan u baahanno gacan shisheeyo maanta ina qabsatay walaalheen runtii waxay mudan yihiin amaan iyo sharaf iyo xikmad ay u saaxiibihiin daaw sheekh dal bashaygay salaadi ilaahay subhanahu wa ta'ala ya hadithka urunta xaqiiqtan oo ku tilmaamay inuu yahay shay sabada kasoo dagay aan ahayn wax ku asala dhulka ilaahay subhanahu wa ta'ala wuu tilmaamay wa azdal al hadith fihi ba'sun shadeed منافع للناس. برتاس أدوخ وخير أو ميلا بدل أن أقول لنا دول ير كدوجا. أنتوا لهي بارك سبحانه وتعالى. صنع هذا نبي داود. ورنتي شرفتكم وكسمي قلب تقالك. كسمي دسود يدريه. طبعا كنا لهي سبحانه وتعالى. إن وقت ما من نبي قصدي نبي نوقها صلاة بدن وصوم بدن وقراءة ونعكسن وآخر سيسة أشين برها إيو محاكل حيوانات إتلتي بنتري رونتي المدى أن نقدر لها يا نسود يا القروبي وحوي وقهرين إن أقول إنه بشر كيف بلا أدمي ويهي نفكلي كلكم من آدم وآدم من تراب لما أنت ما واحد من النبي آدم نبي آدم عيد ما لقى سمي أي له أي رسولك ليس صلى الله عليه وسلم إذا درت أي حكوا ساري إلا يسحقره يا إلا لك يا إلا لك يشو درجات يو محاكل هذا طبقات خلاص الرأي خلاص رأيت آدم هالقصة القصة اللي ذي taaso adamaha lagu salibay oo ogtiin magadi taariikhda qalanta yar eegayo waxay arkayeen in la babliyinti oo shakro soo koor jiray yunaanki oo ah greek yiki ka dambaysay romaanki yiki ku yeel saudiya la mid tahay persianiska loo dhin jiray amba muxuu ahaayay furuska ee chaynaha hindiya dhammaantood waxay lahayn dabaqad طبقات كلا سرية وحاجة دقالها هي حاجة فرصة ماذا كلا سرية يتجارد ده مثلاً تدخل قرض صدا هلا يا رسالة تدخل هو هوش بدري نجيه تدخل خصوصا على بيرلي ده ولا قرض صدا تدخل واحد نسيا تدخل سرعة له كلا دوبن أنت مو حلو نشري وطبقات هوسة طبقات بس الواحد سوت ما بتشتري أنت مع القبائل كا ينت له خله النوبل كا يسكت ما بتشتري تاسورتي إلا أيو ديمه في القرآن كان يكتب ما منه إلهي القرآن كان يكتب ما مي نبي الله يوسف إلا إبتدي ولا إبي يضل عضون صنيع سيدك هلا قلنا له توجي هاي المرة فرعيه دي حلقة توجي أقباط حلقة أقباط يعني أقباط وبيتم مستوى لكن حلقة فرعيه دي توجي إن
iyaguna ay dadka adoosan jireen dadka ugu hawsha badan ee paramilitaryskaas iyo dhisay maxaa ku raadayay ahraamta ay ahaayeen dadkii amba afrika ay ka soo ugaarsadeen ay soo boobeen soo xadeen amba dadkii kale ee siyaasa farabadan adoonta ku dhici jiray haddii dagaal isku qabto adoontaa dhici jiray haddii matal qof deen lagu yeesho waa la adoosan jiray haddii xoog lagu qabsado sidoo kale amba uu dembi galo waa la adoosan jiray howlo badan baa adoonta ku iman jiray iyo qoorsigu marka diinteena suuban sallallahu calayhi wasalam markay timi cadaalad bay la timi waa diintan maanta nusuba sheeganayno ee ilaahay subxaanata ku caabudayno cadaalad bay keentay waxaa dhacday markaa carabtii oo dabeecaddaas dabeecad la mida lahaa oo sidoo kale ay maka oo ahayd manbacii risaaladan samaawiga ah ee ilaahay nabi maxamed uu soo dejiyey ka horna nabiyullaahi ibraahim oo abul ambiyaa ah uu xaramka taagay kacbada taagay amar ilaahay ku taagay subxaanahu watacaala ku amray inuu halkaa ka taago guri ilaahay leeyahay oo loo soo xajo halkaas waxa ahayd meel tijaarad iyo loola yimaado maxaan ku dhahday ganacsi loola yimaado xadaaradna way ahayd iyagana waxbaa kasoo neefay markaa xadaaradihii hore ee waxa adoonsan jiray sidaa darteed baa waxa loo keenay dad rafiiq la yidhaahdo iyo cabiid dad maxaan ku dhahday addoomaa oo kale farsamo yaqaanan ah waxaa ka mid ah suhayb arrumi suhayb arrumi saxaabi buu ahaa rasuulka dee maxaan ku rumeeyey sallallahu calayhi wasalam laakiin markaa addoon ahaa oo ragga joogay maka lagu adoonsan jiray ka mid ah ee haddana weliba isagoo la adoonsanayo wuxuu ahaa farsamayaqaan sameeya seefaha ama maratay sambirmaala daawadayaal intaasi waxaanu ku soo gebagabaynaynaa barnaamijkii gaarka ahaa ee aanu idinka diyaarinay farsamayaqaanka sameeyey mid ka mid ah astaanta qaranka Soomaalilan barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay ambaba halkan idinka soo jeedinayay anigoo ah maxamed xuseen ibraahim intaynu barnaamijkan barnaamijka xiga ku kulmi doono waxaanu idinkaga tegaynaa sidaayo nabadeed.